tababarkan oo looga hadlayay isku xirka degmooyinka dhanka amniga iyo hay'adaha garsoorka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka sare ee gobolka Banaadir iyadoo inta kulanka uu socdayna la isdhaafsaday afkaar kala duwan oo la xiriira sida ay wada shaqayn karaan gudoomiyasha degmooyinka iyo sidoo kale marka la eego amniga iyo siyaasadda iyada oo lagu dabaqayo dhanka garsoorka agaasimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ee gobolka Banaadir Cabdifitaax Cali Xasan ayaa ka hadlaya ahamiyadda kulankan ammaanka iyo garsoorka iyo degmooyinka siday u wada shaqayn lahayeen in laga shaqeeyo intaysan maamulka la dhisin ka hor waxaan qaadan doonaa laba maalin oo aan ku jexjexi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo waxa la yiraahdo dhismaha golayaasha deegaanka waddada loo maraayo habraaca la mari doono iyo sida ay noqon doonto waxaan qaadan doonaa hoggaaminta suuban iyo dowlad wanaagga waxaan kaloo baran doonaa rule of law ama sareynta sharciga sida hay-adaha ammaanka ay muxuu ahay iyo bulshada ay u wada shaqayn lahaayeen xalinta khilaafaadka iyo wadahadalka cashirada oo qayb ka noqon doonta cashir kale waxaa jiri doona muhiim ah adeeg daadejinta ama waxaa loo yaqaana service delivery bixinta adeegyada dowladnimada iyo adeeggu waa laba shay oo isgarab laba shay oo aan midkood haddii la waayo midka kale uusan shaqaynayn haddii shacabka aanan adeeg la siinin dowladnimadaadii aada sheeganaysa meesha waxba kama jiraan marka kulanka mas-uuliyiinta joogtay ee ka socotay mas-uuliyiinta sarsare ee gobolka Banaadir waxaa ka mid ahaa maxamed cabdulaahi tuulax gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir waxaana uu sheegay in mas-uuliyiinta looga baahan yahay kulankan inay ka faa'iidaystaan miradhalkiisa waxaana uu tilmaamay in ujeedka kulankan loo qabanayo uu yahay in golo deegaan uu yeesho gobolka Banaadir xitaa haddii xilalkooda ay waayaan waxaan rabnaa inaan iswaafajinno oo uu meesha ka soo baxo maamul degmo gudoomiye degmo iyo maamulkiisa oo hal dhinac u wada socdo ciddii intaas la socon weysana la isla wada arko marka annaga ka maamulka gobolka Banaadir ahaan waxaa noo qurux badan in maamulkii degmada inta qeyb uu ka kooban yahay ay wada shaqaynayaan oo ay ka wada shaqaynayaan howlihii degmada markaasa waxaan gaari karnaa sidii gobolkan loogu sameyn lahaa golo deegaan waa ogtihii magaaladan culaysada ay soo martay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay shacabku weli ma helin wakiiladii rasmiga ahaa ee iyagu ay soo doorteen cid kastoo timaada halkaanna kama shaqayso sidii loo gaari lahaa golo deegaan annagu hadhow kuraasteen hadaa rabno aan ku weyno laakiin waxaan rabnaa inaan Cali Aadan Muumin goobjoog Muqdisho